إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan kelimad yar ka dhaho arrin muhiim ah oo shareecada islaamka ka mid ah oo cibaadaadka ka mid ah oo qofka muslimka ah naftiisa iyo reerkiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisaba maslaxad u ah oo qofka muslimka ah daawo u ah oo qofka muslimka ah ajir u ah. Waxay fursad u tahay kelimadan qof kasta oo muslima oo dhibaato haysata, ama isaga naftiisa ama caruurtiisa ama gurigiisa ama maalkiisa, sidaa dhibaatada kaga badbaadi lahayd ayaan rabaa insha allahu tacaala kelimad yar inaan ka idhaahdo. Kelimadaas waxa weeye sadaqada iyo fadliga ay leedahay iyo faa'iidooyinkeeda inaan ku xasuusiyo. Wuxuu ilaahay sadaqada ku tilmaamay inay tahay deyn isaga la siinayo. وحي الله إليه: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. يا إلهي وحديمية وإلهي دين تاس وقل الله الله تربضا إلهي قل الله الله لذو حد في رساء أخي الكريم مركض وحقف وحديمينيسي وحال في رياء الشيء قاد بحينيسي قيمها أولية وحكر الله في رياء قفك الدين تكا قادنا إياه sharafta uu leeyahay. Dad waxaa jira hadday wax kaa deynsadaan aan la radinin oo la celinin, maxaad u malaynaysaa deyn uu Allah qaadanayo oo uu ku leeyahay ideymi oo u ballan qaaday deyntaas inuu kuu gudo? Waa hadal cajiib ah weeye. Man dal ladii yuqridu llaha qardan xasan. Waxaa kale oo cajiib ah sadaqada cajaa'ibteeda ka mid a ilaahay inuu u ballan qaaday qofka wax sadaqaysta inuu ka ilaaliya cabsi iyo murugo fi dunya waalaakhira. Waa aayadda qur-aanku arrinkaas sheegaysa. ilaahay uu leeyahay: alladiina yunfiquuna amwaalahum billayli waalnahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walahum yaxzanuun. Kuwa maalkooda bixiya hameyn iyo maalinba si sir ah iyo si muuqata. Sirtu waxa weeye qof aan lagula ogeyn oo miskiin ah inaad wixii siiso, si muuqashaduna waxa weeye maal babliga inaad wixii ku bixiso. ilaahay wuxuu leeyahay horta ajirkooda ilaahay agtiisay ku leeyihiin, mana baqaan mana murugoodaan, labadaasaa ilaahay ka ilaaliyaa. Hadday akhi muruga ku haysato ama adduunka baqdin ku haysato ama aad aakhara ka baqayso, fursadan baa kuu taalla oo ah inaad wax sadaqaysato ood wax xiriiriso ood wax bixiso adoo dadku kuu jeedaan iyo adigoon laguu jeedin oo keligaa aba. Wuxuu ilaahay kugu abaalmarinayaa ajir weyn iyo cabsi la-aan iyo muruga la-aan buu ilaahay kugu abaalmarinayaa. Laba xadiis oo ka mid a axaadiista nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Xadiidka koowaad waxa weeye xadiis imaam muslim oo wariyo nebigu uu leeyahay: wasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa calaamad. Waxay calaamad u tahay qofka wax bixinaya iimaankiisa. Dadka qaar badan baa waxay la yaabaan qof intuu soo shaqaystay maalkuu soo shaqeeyey oo dhan bixiyey oo ilaahay darti u bixiyey bay la yaabayaan. Maalin maalmaha ka mid a masaajid ku yaalla magaalada Phoenix, Arizona, aniga oo masaajid khudbo jumca ka akhrinaya ayaa masaajidka waxay dhaheen baahi baan nahaysa ee dadka halyaha masaajidka wax ku sadaqaysta. Marka masaajidkii baan lacag u aruurinay, war masaajidka wax ku sadaqaysta, nin oday ah oo masaajidka ku tukanayay ayaa istaagay. Markaasu wuxuu yidhi lacag buu ballan qaaday, haddana lacag kaloo ku daray. Wuxuu markii dambe yidhi lacagtaas aan bixinayay oo aan ballan qaaday waxaan ku bixinayaa baabuurkii maanta aan masaajidka ku imid baan ilaahay darta u dhigayaa, baabuur cad oo qurux badan oo lacagtu ballan qaadayay ka qaalisan ayuu meeshii dhigay. Wuxuu yidhi baabuurkaas keliyuu leeyahay layidhi ilaahay darti aan u bixinayaa. Waxaa ii muuqatay, waxaan is iri, ninkan odayga ah oo saaxiibu ciyaalka ah oo guriga leh oo xaaska leh oo duruuf haysato, ood ogtihiin dadka maanta duruufta wada haysata, baabuurkii uu khudbada jumcada ku yimid inuu dhigo
waxaan isiri markaasi waxaa keliya oo daliil arrinkaas uu ku tusayaa inuu ninka iimaan leeyahay. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waa sadaqatu burhaan, sadaqadu waa calaamad qofka iimaankiisa ku tusaysa. Marka waxaad ogaataa qof aan iimaan lahayn oo iimaankiisa uusan xoogganayn sadaqa ma bixiyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa sumiyat sadaqatu sadaqatan liannaha tadullu calaa sidqi iimaani saaxibiha. Sadaqada waxaa sadaqa loogu magacaabay sababtaa waxay ku tusaysaa qofka bixinaya iimaankiisa sida uu run u yahay iyo awoodda uu leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa faa'iidooyinka sadaqada inaan wax yar ka taabto dhowr faa'iido oo kookooban, sababtoo haddaan waqti haddaan ka sheekay faa'iidooyinkooda oo dhan waqtigaa dheeraanaya. Marka dhowr kookooban yaan ku tusayaa oo wallaah haddaad dhegaysad ama aad aragtid ama aad tajrubaysid aad sadaqada jeclaanayso. Arrinka koowaad waxa weeye, waxaa ka mid a faa'iidooyinka cajiibka ah ee sadaqadu leedahay inay sadaqadu asadaqatu xallun lilkhilaafaat azawjiya waalusriya, khilaafaadka qoyska iyo usrada ama reerka dhexdiisa ka dhacda ayay sadaqadu xal u tahay. Xalkaasi ama ha ahaado adiga iyo xaaskaaga mid idinka dhexaysa, ama haddaad gabartahay adiga ninkaaga mid idinka dhexaysa, ama adiga carruurtaada, ama adiga iyo dariskaaga, ama adiga iyo saaxiibada, yaa yidhi nabiga sal allahu calayhi wasalam. Xadiis imaam albukhaari uu wariyey ayuu xudayfa wuxuu leeyahay, maalin baan waxaan ag fadhiyay cumar radiyallahu canhu, cumar baa wuxuu yidhi ayukum yaxfadu xadiida rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lfitnati kama qaala, yaa idinka mida oo xifdisan xadiidka nebiga uu kaga hadlaya fitanta sida uu u yirina u sheegi kara. Markaasaan waxaan idhi buyi ana qaala qultu ana suyu warniyaha adigu waxaa tahay geesi, waad dhiirasho badan tahay indha adkida, ma sidii baad u xasuustaa? U yidhi haa sidii baan u xasuustaa. Bal sheeg, waxaa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha siyaamu wa sadaqa, ninka fitanta ka dhex dhacda isagii reerkiisa xaaskiisa way isdagaaleen, waa khilaaf, waa furitaan buu gaaray, buuq baa ku dhex jiray, way heshiin waayeen, cuqdad iyo caro joogto ah waa dadka maanta wax kala haysta. Wuxuu nabigu leh sala allahu calayhi wasalam waxaa dhaqda oo dhaafta soomka iyo sadaqada, wa nafsihi wa maalihi iyo maalkiisa. Maalkii waa fitna kaa haysataa, dukaankii baa kala socon la, shaqadii baa kala socon la, maalkii baa burburaya, dhib baa kaa haysta, wax ma seefgaraysid, mushkila ku haysata maalla. Nabigu wuxuu leh sala allahu calayhi wasalam sadaqadaa dhaqda, sadaqadaa mushkiladaasoo dhan baabi'isa. Wa nafsihi iyo naftiisa, nafta qofka way fidnoodaa. Waxaa fidnoodaa ka mid a diintiisa in dhibaato ka qabsato, in qur-aanka xifdiga ku adkaado, in cibaadada ku adkaato, in jirra ku dhacdo, in cabsi ku dhacdo, in walwal ku dhaco, in qalaq iyo mushkila ay ku dhacdo, waxaa intaasoo dhan dhaqda sadaqada. Waa hadalka nabiga sal allahu calayhi wasalam. Wa waladihi iyo cunugiisa, carruurta way jirhan, carruurta way hallaabi, carruurtii way dhalan weydo, ilmuu waayo qofkii, xaaskii waa uur yeelan weyday. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam waxaa dhaqda mushkilada carruurtana waxaa daawo u ah sadaqada, iyo wajaarihi dariska, dariska iyo adiga mushkiladaydna ka dhexaysa waa isdagaasheen, waa iskhilaafteen, buuq baa idin dhex maray, waxaasoo dhan nabigu wuxuu leh sala allahu calayhi wasalam sadaqadaa daawo u ah. Waxaa cajiib ah qof muslim ah oo daawadii u jeeda weliba nebigu uu baray sala allahu calayhi wasalam oo gara maray. Akhi, ma ku haystaa dhibaato adiga reerkaaga ah? Hooyada muslimka ah dhibaato carruurta ma kaa haysataa? Aabbaha muslimka ah xaaskaaga dhibaato ma kaa haysataa? Ayaa shaqaalaha muslimkaa, goof ganacsadaha, maalkaaga dhibaato ma kaa haysataa? Waxaasoo dhan waxaa dhaqda sadaqada, dhibkaasoo dhan baabi'isa. Waa nebiga hadalka sala allahu calayhi wasalam. Masalada labaad, sadaqada aan bixinayno waxay ziyaadisaa maalka. Inagu waxaan u malinaa maalka inay nusqaani soo yarayso, laakiin xaqiiq ahaan maalkay badisaa. Waxaana daliil u ah nebiga hadalkii sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad, maalin ma jirta addoommadu waagu u baryo ay waa baristaan, ilaa waa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo dega, laba malag baa adduunka yimaada. Mid ka midu wuxuu leeyahay allaahuma acti munfiqan khalafa, ilaahay qofkii wax bixiyey wax sii. Mid kalena wuxuu leeyahay allaahuma acti mumsikan talafa, ilaahay qofkii wax aan wax bixinin ka qaad. Wayaab wey, waa cajiib, ilaahu qofkii wax bixiyey wax sii, malaa'igta ducadeeduna waa mustajaabu wey. Marka haddaad rabtay maalku inuu kuu bato, sadaqadu ma nusqaamiso,
شيل المنص قامسه بل أكون كوزيه مالك وبدن ولو في الصدى ضد كصدقة بدن مالك وفيري ضد حانق أنا ولا لا أو والله ما أركان نير صدقة لقى أرورين أيوه إلا قيبت أقوم بدن بيبحيان ما نول بنا مالك وزي زيادة وحاتو سالة أه عبد الرحمن بن عوف إيوه طلحة ابن عبيد الله يا صحابة النبي أو تاجر سنة صحابة النبي أي أو صدقة بدن وحكم إذا فضلك صدقة فإذوين كذا أنها تكفر الذنوب دنبية نقضة ودنبه قفكست وخطاء ودنب بذنب بني آدم كأنم صدقة نقضة إلهي باير إن تبدو صدقات فنعم ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم هذا صدقة بحسان وفقراء سيسان إلهي عكشي كيف الله يدو حكم إذا دنبي نو إلهي كنا قياه وحا النبي صلى الله عليه وسلم حديث كما ترمذي وري والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار صدقة وحي أترترتا دنبك يقفك وقدميسا سيد بيوه الدبك قدميا بل دب انتاز شديد وحاكوشو تابيه قدميا دنبك كريا وقفك قبيا فيري دنبك وحالهم مثالي دبك قبيا قفك كركريا قفك معصيرا سمايا وقبنيا صدقه بحيي إلهي باكو دميني أو حكم إذا فضلك صدقه الصدقة قفك كستوء مسلمة أو صدقة يستيق ما ننت قيامة دمارك إدادكو إلهي هو استاقان وعريري أي كجران وعبسي أي كجران وأي كجران كليل وغرح دي لسود دوي وإذلك دادكي وقلك قبصدي قف والبا صدقه دي صحاس كيادو حرصدا وحانا دليل النبي صلى الله عليه وسلم وحويري المرء كل امرئ قف كست او مسلم او مؤمن في ذل صدقه يوم القيامه صدقه سمعت قيامه هوس كذا هرصدا حتى يفصل بين الناس الى ذلك لك الحكم من او الخير ديتري او ذلك حديثك اولي كمذا يا الله يا الله وحال يري كانت لا تخطئه صدقه ما لن مصمرين اوصوا صدقه سن هذا وحك لوايه حبت بصل ابو صدقه سن جري حبت كعكع أو صدقة سنجري صدقة هالليدين هداد وحكست ويدو وحوم به إخواني صدقة عجائب هذا وحكم هذا هو مركز مقاشيد الآن نفط هذا وحيد دم عيسى وحكت هذا شئنا بحس وحقيقة وين مضنتها قفك وحو صدقة استو وحك بدن بإلهي وبدلا هل دول هداد بحسو كما نعم دول بإلهي وبدلا حقيقة وين وحدليل عائشة رضي الله عنها جواد مسلم كاي بلدغ يسو وام المؤمنين وقفك اثرته ايدو كار ان نقطه او جنة لا غش ما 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 كامل ايدو صومن او غريده ايالان لبا حبه او خبز اه وا لبا حبه او عنجيله اما جباتي اما روتا او تقانا ايا مسكين با غري كوسو غراي قبر خادمته له جوقته بيتي البابك وفر وايه وين فرت سيته وا مسكين سيتحبط سي هل بيسيسي حوغه كدي با قف كلو مسكين وسو غراي سيتر واي سيتو مسكين كلا سيتحبط كلاسي سيت يا ام المؤمنين ما ان والبوحد هيستو انت بحسو يا هدون وحد ويدا وحد كو افرت وحد كو افريسا سيت ازك داي سي حبط كي قاده ويسيس حوغا كدي ايا قف كلا الباب كسو غرغراي بل فيري مو مسكين كلا حد مسكين كلا محاسين او صدحات والله كتاج قودي بقى الباب كفرتي وحا تاغن نن ادونا او حودا طبق صحن وي oo neef ari oo waxa dul saaran hilibkiisa la shiilay barbecue aanu naqaana sagdan la salay oo rooti dusha ka saaran yahay tiro badan gaasu wuxuu yiri ehelkayga reerkayga baa waxay ugu dhahan umul mu'miniina ugeeha ku afurtay waahdiyad markii gabadhii ay soo qaaday Aisha ay qosashay waxay tiri un wa khubz khayr min khubzki wa khubz ka khayr badan khubzkaaga iyo un ilaahi aktisu kayd ilaahi baa soo diray tabaaraka wa ta'ala فضل كافير بالعجيبة وعائشة لما ذي هي ستبقى بحصي انت اسأل رويت اي هلي بالوغو بدلي حدا ابعادتا كوهي ستا اما فقر كوهيو اما وحياران كوهي ستا عائشة كنت اي واحد هي ستتبخي وحكا بدن بقى الهي كسين وحنا ابها صدقه سميسة وحكم اذا ومسألة عن اسلامي هاي والله ما انت ضد بغنا مسلمين ها اباها داو مبارطاكم بالصدقة قفك جفن صدقك داوية ولقا حديث النبي انت ما قشى صلى الله عليه وسلم سوقف كاجرين يحيى ما قصد انك كداويس الصدقه سيد النبي صلى الله عليه وسلم
waxaa dhacday imaamul xaakim abu cabdillaahi alxaakim qisooyinkan sheegaya inta badan qofka raba wuxuu ka akhrisan karaa kitaab la yidhaha min cajaa'ib sadaqa oo cajiib ah oo sadaqada si cajiib uga sheekeynaya imaamu abu cabdillaahi alxaakim ayaa jiraday wejiga waxaa kasoo baxay boogo marka isbitaal dhakhtar buu tegay wax kastuu sameeyey daah waa loo waayay maal maalmaha ka mid a isagoo darsi akhrinaya wejigana dhacaamaya oo sheekha dhibaata ka haysato ayaa waxaa arkay wuxuu soo galay masaajid abu cuhmaan asaabuuni uu darsi ka akhrinaya sheekha caqiidada caanka ku ahaa kutubka caqiida iyo firaq bidaca in loola dagaalamo markuu soo galay bu wuxuu yidhi imaam abu cuhmaan asaabuuni baa wuxuu yidhi u duceeya imaamu abi cabdillaahi alxaakim inuu ilaahay caafiyo dadka waxay dhahen ilaahay ha caafiyo isagoo subaxii dambe darsi xadiidka sheekhi akhrinaya ayaa waraaq baa hortiisa lagu soo tuuray waraaqdiibuu furay waxaa ku qoran gabar baa waxay dhahaysaa muslima xalay baa waxaan ku riyooday nebiga sala allahu alay wasalam riyan ku arkay cajiib markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa abuu cabdillaahi alxaakim waxaad ku dhahdaa yuwasic ilmaa'a lilmuslimiin muslimiinta biyo ha siiyo biyo ha sadaqaysto sheekha darsigii buu dhameeyey markuu dhameeyey ayuu kacay gurigiisa derbigiisu wuxuu ka qoday barkad intuu niman xamaaliyaala u yeelay biyaa lagu shubay dariskii baa ka cabay wallaahi toddoba beri kadib boogihii way dhammaadeen way baabi'een cajiib wey maanta qofka muslimka waxaa haysta kansar waxaa haysta xanuun waxaa haysta dhiigkar waxaa ku haya xanuun kasta diabetic sonkor baa ku haysa xanuun kastaa ku haya xanuun ma ku hayaa xadiidka nebiga intaad aamintid daawu mardaakum bisadaqa bal fiiri bal sadaqa baxso bixi ilaahay isagoo daaweeyey baad arki doontaa way dhacday marar badan bay dhacday qisooyin xadiid a baa dhacay oo hadda waqtigan la joogaa waxaa dhacday qiso cajiib ah laba cunug oo yaryar oo walaalaha ciyaaraya ayaa mid ka mida dhegta isha waxaa ka galay qori waxbaa ku jabay isha isha way dhacaamaysaa waxbaa ku jira dhakhaatiirtii loo geeyey oo dhan way ka baqeen isha meesha madow wey dhakhtar kasta wuxuu leeyahay anuu cajiib ma taaban karo waa khatar ishaan haddaan taabto isha wuu beelayaa cunugu hooyadii way iska oyday way dhibaatootay cunugii ma seexan karo indhihii biyaha ka daayay maalintii dambe waxay maqashay nebiga sala allahu alay wasalam xadiidkiisa daa'u mardaakum bisadaqa ma nebigaa yidhi sala allahu alay wasalam arrinkaa waa inaan fiiriyo sadaqay bixisay sadaqa weyn bay bixisay waxay tidhi usbuucii dambe cunugii baan jeek ab dhakhtar geeyey dhakhtar baa wuxuu igu yiri bay tidhi bal anaa ku nasiibsanayo cunugaan baroobeynaya inaan qalo markaasuu markuu weysitaynayay ayuu ishii saas u taataabtay wixii oo cadda furtu kasoo yidhi oo bannaanka ku soo dhacay allahu akbar markaasuu dhakhtarka wuxuu yidhi wixii way soo baxeen gabadhii waxaa qalbigeeda ku jirta daawu mardaakum bisadaqa nebigahi sala allahu alay wasalam cajiib wey ka faa'iideyso akhi jirhaa ku haysta dhibbaa ku haysta meel kale ha aadin waa caafimaad nebiguna baray sala allahu alay wasalam waa caafimaad cibaado ah ka faa'iideyso isku day samee waad ku caafimaadsa insha allahu tacaala haddaad ku caafimaadi weydid xoogaa iimaankaagaa hooseeye eh intaad iimaanka xoojiso ood aamintid xadiidka nebiga samee waad ku daawoobaysaa xaqiiqa wey arrinkaas arrin kaloo cajiib ah oo sadaqadu leedahay waxaa weeye arrinkaasi sadaqadu waxay celisaa balaayooyinka iyo musiibooyinka maanta musiibooyin baa dhacaya badan caruurta musiibaa ku dhici baabuur baa kula gadoomi jirhaa kugu dhici masaa'ib baa soo degi dukaan baa guban reer baa isfuri oo isdagaali qof baa waxaa ku dhacaya jirro deg dega musiibooyinka tirada badan ee dhacaya waxaa ilaahay ku difaacaa sadaqada waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid a muxamed ibnu wadaax raximahullah waa nin culimmadii hore oo muslimiinta caanka ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo darsi xadiidka akhrinaya oo fadhiya ayaa waxaa usoo galay nin orday markaasuu wuxuu ku yidhi cunugaagii yaraa ayaa waxaa ku dhacday taayir baa beer lagu falayay beerta taayirada waaweyn oo loo ujiido lagu falayo ayaa ku duldhacay sheekhii wuu fikiray wuu aamusay xoogaa wiilkii ardayga ah kitaabka akhrinaya wuxuu yidhi wad darsiga sii wad wiilka darsigii uu iska waday sheekhu iska aamusa waxba ma dhihin qof hadde la yidhi ilmahaagii baa balaaya ku dhacday oon kicin oon isbedelin oon qiiroonin oo aan ooyin oon nixin ka war darsigii markii uu xoogaa socday ayaa nin kale ordayaa soo galay markaasuu wuxuu yidhi abshir bishaarayso muxamed ibnu wadaaxow wiilkaagii taayirkii waan ka kicinay
waxba ma gaarin maradiisii unbuu la haray maradii unbaa ku dhegtay taayirkii xabad wiilkii ma gaarin ninki sheekhiga wuxuu yidhi awalaan yaabayay awal ayaan yaabanaa saaka waxaan arkay buu yidhi wiilkaa yarka ah oo albaabka maskiin soo gargaraacay xabado khubus oo rooti a siinaya markaad hadda idhaahdeen buu yidhi dhibaataa ku dhacday waxaa isu kay qaban weyday saakuu sadaqo baxsaday haddana musiibaa ku dhacday arrinka asalkuna wuxuu ahaa asadaqatu tadfacu lbalaaya sadaqadu balaayooyinkay celisaa marka wuxuu waa isu kay qaban weyday laakiin waan fahamsanaa inaan wax ku dhacayno qofkaas iimaankaa fiira akhi haddaad sadaqo baxsato ood maanta wax sadaqaysato musiiba kuma dhacayso dhibaata kuma taabanayso ma ku daraa qiso kale insha allahu tacaala waxaad moodaa qisooyinka aad bay u badan yahin qiso kale idinku daraaya oo cajiiba waxaan rabaa qofka muslimka inuu bal dareemo fadliga ay sadaqadu leedahoon daawo ka raadin kitaabka min cajaa'ib sadaqa sheekha ayaa wuxuu qoray wuxuu yahay anoo meel nin macalimiinta ka mid oon ku kalsoonaa wuxuu ii sheegay wi anoo meel taagan baabuurta laga raaco ayaa wuxuu yihi waxaa ii yimid cunug yaroo ordaya oo miskiina markaasuu yahay camu adeero waxaad isiisaa 10 riyaal 5 riyaal wax un isi aan khubus ku gato maxaad ku gadanaysaa shawaarmaan ku gadanaya 5 riyaal baa intaan soo bixiyaan siiyey bi 5 riyaal buntu aad u farxay buu la orday buu wuxuu ku galay buu makhaayad buu galay wuxuu yihi anoo cunugii weli ka fakeray cunugii maskaxdiisu ku jira ayaa wuxuu yihi waxaan anigii 4 kale yaa baabuur taxi isla kiraysanay wadamada muslimiin taxi waa lasa sheer garaya markaan xoogaa soconnay ninkii taxilaha baa icaayiwi oo nin adiga nin xun baa tahay adoo kale ma qaaday iga deg taxiga oo nin aniga maxaad iga rabtaa oo ninka khabiis baa tahay nin xun baa tahay waa isdagaalay bii waxaan ihi waayahay lacagteyda ii celi waa kaa harayaay lacagtii wuu iisoo celiyay waan soo qaatay waa soo lugeeyey meeshaan taxiga kasoo raacnay baan nihi anagu wuxuu yihi xanaaqsan oo isdejinayaan meesha imid baabuurkanaan soo raacay wallaahi wuxuu yidhi markaan xoogaa kadib soconnay ayaa waxaan u nimid baabuurkii intuu gadoomay oo uu gubtay 4 nin iyo darawalkii 5 tiiba ku dhinteen waxaan fahmay buu yidhi sadaqadaydii baa iga soo saartay iga reebtay musiibadaas akhi waxaad xusuutaa maanta waxbaa sadaqaysanaysa aduu ma ogid waxaa dhici karta shil baabuur inaad kaga badbaadid musiibo carruurta inaad kaga badbaadid jirro xun inaad kaga badbaadid dukaankaa oo guban lahaa inaad kaga badbaadid waa security way waxaan hadda leeyahda life insuranciga oo la geli dadku galaan wey waa insuranci wey waxaad noqonaysaa qof ilaahay uu xafiyey waxaan ku soo khatimayaa kelimadan hadduu qofku wax haysto ama u xeli karo oo wixii uu ku bakhaylo ilaan sadaqada maalka ilaahay baa bixiya ilaahayna dadka uu gacantooda geliya wuu imtixaamayaa dadku qaar baa lacag haysta mid baa wax yar haysta mid baa wax badan haysta qof walba waxaa rabaa wuxuu haysta wax la-eg inuu bixiyo hadduu bixin waaya maxaa dhacaysa waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya ilaahay wuxuu yidhi wa in tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakuunu amhaalakum haddaad jeedsataan ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican qisaan ku xasuusinaya nin ayaa gabar aroosay habeenkii ugu horreysay arooska ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan oo habeenka la yidhaahdo inagu waxaan dhahnaa gabdho waxay dhahaan caawa habeenkaygii oo habeenkii aad ku lahayd nolosha wey oo faraxsan ayaa albaabka lo miskiin kusoo gargaraa gabadhiibaa xagga albaabka xigta way istaagtay oo waxay tiri waayo suyo qof miskiinoo tuugsana wey waxay siiya markaasay tiri waa miskiin tuugsanaya suyo yidhi bax dhe cayri sacadaanoo kale iyo albaabada laisku soo garaaa marqaankiibaa ilowsiyey iyo farxaddii wax walba gabadhi waxay tiri niho orad naga tag waxma ku seenayna bax naga tag ninka guriga lahaa wuxuu kii soco bax ninki waa iska tegay isagoo aad u niya jabsa waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen muddo laisqabay waa la iskhilaafay waa la isdagaalay reerkii waa burburay ninkii naagta waa kala tagay waa isfureen ninkii buufis baa ku dhacay wuu waashay magaaladu iska galay isagoo waalan isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday gabadhii iyo ninkeedii dambe oo habeen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo gagaraa habeen barki se way istaagtay way soo noqotay waxay tii waa nin miskiin oo tuugsanaya markaasuu yii maasha allah ma miskiin baa caawo noo yimid ma ilaahay baaba dadkii naga soo doortay
ilaahay baa nagu soo aadiyey cuntadaan si lacag buu soo bixi lacagtaana ugu dar maxaan kuu qaba naad u baahan tahay nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii isagoo faraxsan markuu jeersaday ayaa gabadhii waxaa la rabay inay faraxdo soo ma iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay ninkii wuu fiiriyey wuxuu ku yidhi maxaa la ilmaynaysa walaalay kugu dhacdo ooyeysaa markaase waxay tidhi waxaan la ooyayaa ninka maskiinka albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray fiir waa ninkii hore oo iqabi jiray waxaana ilaahay ku ciqaabay yaan u malaynayaa hameyn baa isaga oo saan oo kale ila cashaynaya ayaa miskiin albaabka soo garaacay markaasuu si xun ula hadlay ninkii waana isfuray wuuna waashay maskiinkiina hameynka si xun buu u cayriyey ninkii qabay gabadha ayaa ooyay isaguna wuu ilmeeyey markaasay tii adigana maxaa kugu dhacay si waxaan la ooyayaa ninka hameynkaas tuugsanayo albaabka gargaraacayay anigu ahaa fiiri kanaa reerka qabay sadaqadii buu diiday maalkiibuu ku bakhaylay waa la waalay reerkiibuu ka tegay mid kale oo sadaqaysta kiibaa la yaa fiicnaaday oo wax helay oo degay ilaahay dejiyey naagti baa ilaahay u guuray wa in tatawallow yastabdil qawman gayrakum uma laa yakuunu amhaalakum akhi ukhti walaalka muslimka gabadha muslimadda ah haddii maanta ilaahay shilin ku siiyey oo ilaahay wax ku siiyey oo aad shaqaysatid oo aad wax heli kartid waxaa jira dad badan oo baahan oo masaakiin waxaa jira hadda masaajidda way baahan yihiin masaaki dadkii ehelka way baahan yihiin meel walba baahi baa ka jirta wax sadaqayso sadaqana waxaa ugu fadli badan midda la siiyo sadaqa jaariya ku sadaqayso wax kasoo awooda baxso insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga iyo idinka sadaqadana jeclaysiiyo ilaahayna sadaqadaan baxsanay inuu ilaahay usan naga dayicin wixii kurba iyo dhibna haysana ilaahay inuu nagaga faydo wa sala allahuma calaa nabiyina maxamed wa calaa alihi wa saxbihi wasalam.